منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره. Hello guys, assalamu alaikum. ايش يقولكم انا ما كنت صلاوتي وين السلام يا ملك استودني على كتكتان. I hope ان دمنتينا عف ما تقبطان as I do. كسود هذا الفيديو عصب today is Friday. فيديو جير مانت محاوي فرايدي فيديو فرايدي موني روتين انت عشق هذا اسان كهر انت بحارة وحير ويروتين كي اذن لو بداغو. I'm sorry guys, فيديو غا نورمال وحو اذن سو قارا مالي سبدي اه لكن وحا وطلق لانا جمعة اذن سو بوست كري سو جمعة هواي سو تقل ويسي مادام جمعة سويحي هورا فلوغ عن بزو روتين كان اذن دووي سو وقت وقو اي اكويدد كري مادام عشق اذاي قلبتي سو مركا ادمي روتين كي ادمي اسلام مركي بواب بحي شق اذا سو دمان قاس فري اهان لها وا اذن سو ادد كرينا وا اذن سو ديقلها like I'm sorry مي ايسان سو رقلين سو today or Saturday اذن سو ديقا كورا حيستا. So today is Friday actually wax badan sameeyna hadan wax badan sameeyna bis guriga bisa wax yar inta kale hagaajiraba guys ogtiin maalinta jimcaha marka Soomaaliya la joogo waa la dareema buni cambuula la duwa guriga waa la kalkicina dharka la dhaqaa waa la xaqaa waa la arfin uun siyaar daara. So ani ila had marka dhaqankii hore haysta ma fahamtay marka Soomaaliya jooga ahaa haysta. So maalinta jimcaha eh hadaba subaxdi shaqeynin oo galab oo subax hore guriga joogo I love inta guriga hagaajiyo aa uun isku daaro ani aa qubeysto is arfiyo like you know what I mean like. So ee kasta keligii ahay at the same time hadda nafsadaada keliga inta waqti la qaadatid raaxaysatid oo maxaa la sheeg is arfisid gurigaada arfisatid like nafsadaada waqti aa la qaadatid waa muhiim naftaada jeclow si lagu jeclaa soo taa hore loo dhahay soo nafsadaada waa inaad jeclaataa si dadka ku jeclaadaan. So sida wax ugu horeeya markaas wixii soo kacay waxaa sameynayaa dharka rabaa inaad qasaalada geliyo maadaama waqti badan aanan joogoonin waxaan dharka ugu horeeya aan gelinayaa cadaanka waaye sababtoo ah dharka ma isku dhaqaa cadaanka iyo dharka kale oo kalarka kala gooni oo dhaqaa. So dharka cadaanka ka bilaabay ee waa ku xareeyay inta aad soo kacay wax soo cadaysta bis maxaa la markaas soo cadaystay wax kale ma qabanin dharka sag soo bilaabay maadaama dharka waqti u baahan yahay dhaqtaanku hal saac camal. So qasaalada kasoo soo geli ayaga kasoo bilaabay kadib le maxaa waaye sheeg quraacdeeda iyo howlaha kala gali lahay aa bilaabana. So dharka markaa dhaqaya maxaa ku daraa shaambada dharka cadaanka lagu talagalay iyo carfisadan aada isticmaalooyo waa soo raadinaa sawirkeeda hadaa soo halo waa idin soo saara hadaa soo waayana I'm sorry because caraf saa'id waa ma fahamtay. So hadda waa soo begay waxaa sameynayaa wax oo labaad oo ku xijinaya maxaa waaye liin intaa miirta sababtoo ee mar walba dhakhtarku utagu waxay u dhaa vitamiinkaada uu dhacsan yahay vitamiinkaada uu dhacsan yahay maalin walba kaniini feeri kaniini vitamiin ali soo qola aan mucuno maxaa la sheegay ani kaniini waa necbaa adduun kaniini waa necbaa inta kaniini cun lahaa waxaa ka doorbida inta cirbid lagu duro I don't like kaniini I don't know why. Soo marka waxaa dhahay dhakhtarka maalin kasta vitamiin miliid ku dhahay hadaa liin babelo miirta ka waran sababtoo Soomaali marka la joogay qofka markay dhiig la-aan iyo vitamiin la-aan ku dhacdo soo taa liin babelmo loo miiri jiray oo subaxdiina baari aan jeera la siin jiray maxaa kaa reeba adna geeskaada ka gal maasha allah meesha liin babelmada qaali zaa'id ma ahan halka xabo waa 65 centi. Soo labadii xabo waxaa umaleynaa $1 iyo bar camal inay tahay labada xabo liin babelmada soo lacag badan ah 10 xabo soo gataa badan wiiki shan maalin oo kooban yahay yaa for the sake rate waxaa soo gataa 10 xabo because hadaa ka badan soo gadaa iga halaabaysaa. So ani waxaa jeclaa markaa oo sheekh cabaaya mise waxaa cabaa subaxda oo marka ugu horeysa soo kaco daaqada isku soo istaago dadka balaaga iska fiirsado like hawa aa qaata inkastoo albaabka oo balakoonku ii furneen oo ii xiran yahay at the same time oo ku raaxaysta iftiinka banaanka iyo dadka banaanka marmaraayo xayawaanada shimbiraha iyo yeeraayo haddii inkastoo bili subax saa'id aysan ahayn 3 saac subaxnimo ay tahay like yeah it's okay aday 3 saac subaxnimo xitaa haddii loo fiiriyo xilliga xali saaxda shaqada kasoo baxay waa ii furuuq ani ahaan yacni waa ii subax alisiyadii aan dhankayga loo fiiriyo sababtoo ah xali 2 saaxda habeenimo 8 saac habeenimo xali saaxda sababtoo ah 6 saac camal guriga imaaday intaa cashaynaya is diyaarinaya aday 7 saac bar camal la gaaray 7 saac ba markaas sariirtay tag tiktok ay galahay tiktok aa gala. So gurigeygana wax badan oo hagaajis badan ma u baahna sababtoo ah weekendiga hagaajiya hadaa weekendiga hagaajiyana weeki dhan maadaama aa ka shaqo tagaayo yacni wax badan ma ka qabto isna bi yacni ma wasakheeyo. So kuraasta waa iska nadiif bis halkii weekendi bis aa hufarmariya aa jajafa guriga halka weekendi dhulka biyo carfaayo biyo daawada carfaas lagu daray aa ku masaxa inta kalenta markaa wasaq wasaq yar ka arko bis waxaa maraya hufarka. So moor ma sameeyo maadaama keligii ah guriga aanan wasaqeynin marka meeshaas aad arko saan aad tiro TV-ga asaxta wiigi mara la sameeyaa maadaama oo bus in adeeryaalo anigu waxaa la yaabanaa Yurub
عيد ملاهان دولك يعني عامين بنان كدن وا دغخ سواد اركتين صح حقيه بوستو كي امادها حتى انا مركا اركتين داخلها مس وحياوها كرسي ميسس مركا فيرتيد وحا صارن بوس با صارن يو عيد ماشي كي امادها لكسين البابدر ويحريهين انا مالنتي توني شن دخ عمل الباب بدر ببلق دا غورغ اي دون نو ماشي كي امادي حتى فرك دا غوري هاجا جيناي صورتو كاف اسك سيتارنا بيكوز واجي على قراغو هلا كنيكتاني بسم الله الرحمن guriga markaa kadigay joogo aan ku cidlooda kala bis quraanka iska darta waa saxda xitaa soo idaaray ku saxda sababtoo ah waa weeshtaan fanti hada ilbaabku waxa soo balaqay oo balkoonka soo guriga xogaa u yara leersado marada dheerada xirnaan waa iska soo siibay sababtoo ah maradanka guriga kaliye ku ahay oo hordeg soo kaco musiqa ka imaado kala waa iska gishtaa waa markii la soo qubaysta ma aragtay baasha la gishto waa laakiin qawooga ka xirtaan fanti markaa maadaama dheerka ay ka badatay maxaa dhahay bisadii ka tanaasul iyo iska soo siibay fanaanada iska soo gishtay dalbabka ee furan qabowna waa jira ogtiin December ba waa December ah December ma lagu jiray January lagu jiray samaan January lagu jiray soo adila kuru ya qaw waa jira mid kale oo aan si samsin dad ba jira video shii inta jajjataan ee xadaan TikTok geeyaan markaas ay mowduuc qaldan ku qorayaan like marka dhahdid video tokor asu galiyo ahay guriyaha social house ka waayay adahay ak soo qoray tax guriga deganay guri social house waayay ku dhay dawladda bixiso ma soo dhihin aan guriga markii yurb imaado kaamka oo lagu laga soo bixiyaa lagu geeyaa ani ma dhihin guriga kaamka markii laga soo bax la taga ma dhihin dawladda guriga ku geeyayso sidii markaa wadanka imaado dawladda ku geysaa ani ma dhihin guriga ana kiris lacaga ka bixiyaa halo wax dawladda i keenta ma lahan bis kor markii laga fiiriyo dawladda iskar guriga dadka shakhsiga laga kiristo ma ahana ka wada imaante markaas intuu qaatay wuxuu ku soo qoray guriga dawladda ee bixiso markaa yurb imaado oo sharci intaada qaadan ka hor guriga liskeeyo waa lagu soo qoray markaas wixii dad comment inta isku caruur inta isku arreen isku arursadeen ay ku soo qarayaan ogtiin deetiin wa shamsiitiin comment maxaa ku taqaanaan deewa beentida guriga dadka min dawlad magis aanay ma dhihin guriga dawladda dadka geeso ana shakhsiyadeed u kireystay please dadka fiidiyasheeda xadayaan ayaga joojiye waxa ay ku wadaan please iga dhaaf waxa ay ku wadaan okay isku soo laabasho kalanta miiskaas arkaysan rafaadka ku qaad ilaah baa oo yaani culays ma ahan laakiin biraad saarna culaysay soo waa asla rafaadnaayo waa jiidaayo yaa dagaal dheer baa dhexdeena ka dhaco as you can see hadda musqusha uu farsameeyo yaa musqushaan xitaa ayada badanaa wasakh ma noqoto laakiin timaha iga daataan badanaa timaha iga go'aan soo subax kasta markaa shaqada aadayo hordig soo kacmar ka kushanaysto dhulka dhan wada tinoo noqonaa soo waxa uu fargareeyo tin waa maahane wasakh kale inta ma lahan soo hadda musqushaan waa soo bige hadda waxa sameeyo waa jikada fadhiga iyo jikada isku furayee laakiin fadhiga roog meesha uu saaray fadhiga iyo ka safar dhaha meeshaan waa jikada soo hadda soo dhameeyay wax yar kadib yaa inta oo is diyaariyaa idiman saas ay tahay waqtiga isha ku heeyay ma fahmay xilliga bixi lahaa wax yar ka dhiman soo ashu kan si ani jimca aanan buni cambuula la duwin aanan uun si guriga laga taarin jimca ii ma ahan inkastoo saaki buni cambuula aanan duwin oo maxaa la sheeg waqtiga saas u badan aanan haysanin haddana xoogaa waa is dareensii ma fahmay waxaa la bun hadii la waayo badalkiisa lama waayo saw on si aad soo daarno yaa aska yar arfsan oo yaa aska niyisno yaa yoomul jimca yoomul araf araf maxa arab lagu dhahaa arab qofka ka saahay soo sheega bilis araf maxa arab lagu dhahaa saw aska soo yar oo on sunu yaa shikan si idinkaas yar oo qurux badan shay ba ka dalbaday bilis sada shayn a isheg isticmaashid idinkaas ka dalbo aad buu qurux badan yahay yariisko waa ku heystaa aan waa jeclahay idima badan oo saan u yara ka dalbaday yacni waa iska fiican yihiin muddo markaa ahaayo kalo dhulka iga dhacaa iga jabaa mase furkaas kor u taagan intuu furmaa boolkiisa iga dhumaa yacni sidiis kale uu ku fiicanya mar xitaa intaa ka dalbaday idin jabsan liikeenay soo waa u celiye sheen haddaa waxaa dalbato fiici waaye mase uu kaa jabo mase uu kaa halaabo waa iska celin kartaa fahamtay I don't mean marka aad guriga keensatid uu kaa jabo kadib intaa celin karto I mean marka dalbatay oo soo jabsan lagu keenay waa celin kartaa soo qofkii rabo intuu wax ka ogaada sheen sida wax looga dalbado iyo sida wax loo celiyo you can ask him haddana asikasi alxamdulilah hoosh waa soo dhameeyey fadhigaysas lagu carsoyaa qoraa ii taaran maskaxa iska degsanayaa yunoo guriga marka kuu carfaayo kuu liibsan yahay maskaxda kuu degaysaa relaxaad dareemaysaa hadda guriga waa soo dhameeyey uun si aad daarto waa carafsaday carafteega bixin daaqadaha iyo xeraa ka dhacday
inkastoo gaarida carafta gurigeeda kasoo baxaya jaranjarada laga soo carfiyo, at the same time carafteeda is only me asalaahdaade. Waxaas arkaysaan, I think inaa xasuusataan xilligu ahaa waa markaa vloggii horan aan soo gelinayay uu ahaa, ilaa hadda waa haystaa. Ubax igama dhammaado, jikada soo hagaajiyey, waa soo dhameysaa arkoosaan. Meeshaan hadda soo qubaysan rabaa barfuunkaas idin tusuulayo adduunka u jeclaay. Boss oo frogka ee waaye, yacni boss oo ladiska ee waaye. Markaa soo qubaysto maxaa sugaysaane yaraa carafiyade walaalo, aniga carafta adduunka u jeclahay. I love caraf. Haasdii dharkaas isku carafsay balaanku adusaano dharka guri ku joogo waaye. Markaa balaankii aaday waxaa caraf ma isticmaalo, like sida diinteena naga xarimtay ba. So waxyaraas yaraa carfinaya. Unsigaas arkoosiin hore idinku sheegay, baalkaas unsiga isku buufinoy oo isku buufudoolo igade isku qaacinoy. If you need it you can contact me on Instagram. So alxamdulilah, isna nadaam isna diyaar is dheer kadib maalinteeda jimcaha ah saasay ku dhammaatay. Inta kadibna shaqo baa lagu dhameysanayaa. Hadda quraacdi baa dhiman caloosha hadashayna walaalsay wax ka yihiin hool baa lagu dishayo wax cunta inama siino sida maxaa kaasiya baali soo dhamin fante. Anna markaas baa soo cararay inta isku xishooday ishe quraac waxaa gashta ofanka mashaaridaas boqol mar idin tusiyey. Mar walba waa jeclaa inta ku quraacdo, ani adduunka mashaaridaas u jeclaa. Markaa cunto ama dadka ku fureysaabo soo inta mashaarid microwave-ka igu jirta dharkii qasaalada igu jiray soo bixiya warwarooya dhar kale intaa sii geliya dharkaas aa sii geliyay intoo dhaqmaaya ka taga caawa markaa imaada ka bixina dharka ma uraaya sababtoo ah saacada yar unbuu ku jiraa meesha. Soo markaa imaada caawa asna warwarayaa. Soo hadda dharka soo warwartay like as you can see. Markaa gurigaada nadiif oo ku carfa ay ka tagto caawa markaa shaqada kasoo baxdo guri nadiif ku sugaya. Oh my god, I can't imagine that feeling. Yacni ma dareemi kartaan dareenkaas oo guriga caraf ku ah ka tagto nadiif ku ah. Waa imaaneysaa caawa salaadaha dukaneysaa, waa cashaynaysaa, netflixa ku tuuraneysaa, weekendigaad waa nasanaysaa, hool dhan ma qabaneysid. So guys, I hope inta video enjoy kareeseen a ku raaxaysateen insha allah. Don't forget the like idaas isaarta da like isaara subscribe taa meeshaa ku cusubtahay oo kusoo dhaweynaya dhammaantiina qof kastoo igu cusub baxay dhahaa soo dhawaada. Waxaa dhahaa igu mawsan harinaya hadaa comment igu darsanaysaan. Let's go to the comments down below. Thanks for watching and see you again.